dawladda mas'uuliyadeed wax weeye deedadkeedii iyo deegaankeedii inay ilaaliso, inay ammaankooda ka taliso. Markii hadda ay khatar noqotay khalkhal inuu ka dhaco ama dad dambe ay isku laayaan oo la joojin waayo shirarka, iyo ciidanka Somaliland ee kale oo isku dhafan oo weliba ay u badan yihiin ciidanka reer Sool u dhashay, ayay noqotay dadka in la badbaadiyo. Amarka xukuumaddu bixisay waxay ahayd wax kasta oo dadkaasi ku badbaadayo qolada siyaasiyiinta ee iyagu runtii loo baaraa inayan waxan shidin, inayan waxan uga soo dhoofin dadka, in si badbaado leh oo mug leh dadkaa loo badbaadiyo, cidda waxba la yeelin. Waxaan Ilaahay u xamdinaqanaa qorshihii loo dhigay inay sidii ku dhacday, oo aan maanta wax agtiri ka soo gaadhay iyo wax dhibaataa ka soo gaadhay midla jirin. Waxaa intaa barbar socday dadweynaha reer Taleex iyagaa u baahnaa ciidankooda iyo muxuu ahaa xukuumaddooda Soomaaliland inay u timaado. Dadka waxaan leeyahay war idinkuna orodka badan ka raysta, anaguna ciidan dirid iyo haddii allaba kuuraya isabaabul kale iyo kuwaba waa joogeen hore in kuwa kale misla yimaadaan, anaguna aan tacabka ka raysanno. Aqligu ha shaqeeyo, dadka deegaankale baa talada iyo masiirkooda ka talin kara. Cidda la cidda ay ogol yihiin mooye cid kale oo meesha qabtan kartaana oo xoogaa lacag yar iyo caqli ku qabtan kartaa ma jirto. Waxaanu anagu iyada kuwaasaanu markaa la joognaa, kuwaasaanu ra'yi la nahay, kuwaasaanu wax wada qabnaa, kuwaasa hadda mas-uuliyiintii dowladdu kuwii aan joogini tegayaan waa la sii xoojinayaa. Waxaana jecelahay Taleex sidaa degmooyinka kale oo dhan iyo gobollada kaleba yihiin bay tahay, wax ka duwanna ma jirto. Sool baa jira oo magaalo madaxdii baa la asxaanoodo, waa la joogaayo, nabad baa la helo, waa lagu barwaaqoobo, waxa la wixii ka dhici jiray iyo dilalkii kulli waa joogsadeen. Wa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Iyadana waqti degdega biidnillaahi alkariim sidaasi leeg baa isbacsadku uga baxayaa, dabadeedna ay taladooda iyo dantooda iyagu garanayaan ugana tatanayaan. Waxaanu rabnaa inay noqoto degmada ugu weyn ee dalka, weliba degmo uma wadnee, wax ka weynna waanu u wadnaa, dowladdana waanu ka wada socona. Waa goob taariikhi ah inay noqoto meel qaranka iyo tusaale u noqota dadkii odhan jiray dadku wax ma wada lahaa. 22-kaas sannadood ee Soomaaliland kala dhismaysayna way ka hardhan. Waxa weeye meesha waxaanu u soo wadnaa waa nabad, waxaanu u soo wadnaa waa barwaaqo, waxaanu u soo wadnaa waa wax wada lahaansho, wanaag iyo nabad iyo horumar baanu wadnaa. European Commission-ka iyo UN-kana waxaanu ka codsanaynaa mucaawinadii 23-kaas sannadood gobollada ka maqnayd ay lahaayeen waa dispute. Maanta nabaddii way taalla. Waxaanu u baahannahay inay iskuul helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo helaan. Nabadda aynu iminka u baxayna ee ciidankuna ka hawlgalay in la xoojiyo.